ahayd maalintii aanu lahayn xisbiga wadani ololaha waxaanu ku bedelanay inaynu dareen la qaybsanno dadka dhibaataysan waxaanu hadda taaganahay isbitaalka guud ee TB da magaalada Borama waxaanu ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo isugu jira bariis iyo sokor iyo xoolo nool iyo kaluun markaa maanta waxaanu u bedelanay isusoobaxyadii aanu usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyadoo kale waxaanu u bedelanay inaanu darannada la qaybsanno waxaanu ka nimay halkii hore waxaynu iminkana joognaa isbitaalkii weynaa waxaan kusoo dhoweynayaa iminka guddoomiyaha kambiinka ee gobolka anigoo ah guddoomiyaha kambiinka ee degmada.